ku soo dhawaada channelkeena ifiya channel 1 qiso aad iyo aad u xanuun badan runtii oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo nala wadaagtay qisadaasu dabcan gabadha ay ku dhacday dad fara badan baa su'aal naga soo weydiiyey asxaabteena qaaliga ah gabadhii in ay maxay ahayd la rafaaday uurkii dhiig la'aan ku dhacay balanbashay anemiyadeeda ee badatay weliba maxay ahayd sugeysa qaliin aysan haysanin wax lacag kharash ah ee micnaha qaliinkaas ku sameyso gabadha qaliinka uur cunuga lagu soo qalaa ilmihii horena lagu qalay ilmahana waa lagu qalaa qaliinka ka hor ilaahay baan ku dhahay xaasidnimada intaa la eg waa gabadha uu dhalay hooyadeed qisadan cajiibka ah oo taabatay dad badan quluubtooda isla markaasina annaga laftarkanaga aad noo taabatay hadduu ilaahay yiraahdo hadday kusoo gaarto markii aad daawato kadib talada aad bixinayso qaybta commentiga ku soo qor laakiin inta aadan commentiga soo qorin ka hor waxaan kaa codsanaynaa horta inaad videoga si fiican u daawato isla markaasina si fiican aad u fahanto xaaladdu sida ay tahay iyo gabadhaasu inta marxaladood ee kala duwan oo ay soo martay iyo hadda xaaladeedu sida ay tahay qisooyinkanu in badan way dhacaan dumar bay ku dhacaan rag bay ku dhacaan qisooyin fara badan ayaan idiin soo wadnaa biidhnilahi lkariim oo aad channelkanagan kala socon doontaan hadduu ilaahay ka dhigo soo marka qof kasta oo marka qisadaas noocaas oo kale ay ku dhacdo qaafkuu noola soo wadaagayo insha allahu tacaala mar walba waan soo qornaa beijka aan ku leenahay facebook oo quruxda qoyska 2 ayaad noogu soo qoraysaa beijka follow baad dhahaysaa like baad saaraysaa kadib qaybta oo messengerka laga wada sheekaysto baad noogu soo qoraysaa haddii aan kusoo wacnay haddii aadna soo wacdala markanaga halkaas ayaan kuugu reebi doonaa hadduu ilaahay ka dhigo intaan marka qisooyinku marka insha allah wax intaa ku koobnaan doonaan ma noqon doonaan waa ay sii socon doonaan hadduu ilaahay yiraahdo barogaraamyo kale oo aanad horay u maqal oo haaka aad oran doontaana waa idiin soo wadnaa haa marka insha allahu tacaala inaad ku toxnaan doontaan channelkanaga waan aaminsannahay hadduu ilaahay ka dhigo asxaabtii ku taxneed iyo qaabkaad noo daawateen iyo qaabkaad mar walba noola socotaana waa idinkaga mahadcelinaynaa maalin walbana waa u mahadcelinaa asxaabteena.